bismillaahir rahmaanir rahiim kulanti wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka qodobada wararka National TV aad ku daawan doontaan waxa kamida wararkii ugu dambeeyay xiisad xoogan oo ka taagan kursiga Hob 141 iyo doorashadii kursigaasi oo dib loo dhigay wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya oo kursigan raadinaya ayaa ku sugan magaalada Jowhar warar ayaan idinkaga hayaa xildhibaanada golaha shacabka oo wada diyaar garowga doorashada madaxweynaha Soomaaliya iyadoo kulan adag ay bari u balansan yihiin xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka haddaba maxaa laga filan karaa kulankaasi warar ayaan idinkaga hayaa qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaan waxa kamida faahfaahino ka soo baxaya weerar ku bilowday qaraxyo oo lagu galay saldhig ay ciidamada admis ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe faahfaahino ayaan idinkaga hayaa iyo wasiirka batroolka xukuumadda Soomaaliya oo su'aalo laga weydiiyay heshiiskii wasaaraddiisa ay la saxiixatay shirkad laga leeyahay Mareykanka qodobadaas oo dhan ayaan faahfaahin doonaa waa Talaado 3 May 2022 u diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi marka la kulanti wanaagsan daawadayaal aan ku bilaabo warkeena kadib doorashooyinkii guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxa indhaha lagu wada hayaa oo la sugayaa doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo sanadkan ka xiisa badan sanadihii hore doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo dib uga dhacday sanad iyo bar ayaa hadda la doonayaa in si degdeg ah loo qabto waxaana muddadaasi fog hortaagnaa in la qabto madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa oo hadba abuurayay xiisado iyo ficilo dib u sii dhigi kara doorashada dalka magaalada Muqdisho waxa ka socda diyaar garowga kulan ay yeelanayaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya si loo xulo guddiga doorashada madaxweynaha tobanaad ee Soomaaliya kulankan ayay xildhibaanada ku yeelan doonaan xarunta Villa Hargeysa oo ay ku shiraan xubnaha golaha shacabka gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa fasax kooban siiyay xildhibaanada aqalkaasi si 4 May oo Arbacada biri ah ay dib ugu soo laabtaan xaruntooda maadaama ay sugayso qabanqaabada iyo qabashada doorashada madaxweynaha dalka Aadan Madoobe ayaa xildhibaanada golaha shacabka u sheegay in muddo kooban lagu dooran doono madaxweynaha tobanaad ee Soomaaliya si loo soo gabagabeeyo doorashada Soomaaliya oo muddo fog qaadatay sida aan ka soo xiganay xubno aad ugu dhow gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe doorashada madaxweynaha ayaa la qaban doonaa bartamaha ama dhamaadka bisha May ee sanadkan afhayeenka golaha shacabka ayaa dhanka kale sheegay in baarlamaanka 11aad howlaha horyaale ee ka baxsan doorashada madaxweynaha tobanaad ay tahay in uu ansixiyo miisaaniyadda dalka Muqdisho waxa ka socda diyaar garow ay wadaan xildhibaanada iyo senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya guddoonka labada aqal ayaa qudhooda kulamo dhexdooda yeeshay si ay uga arinsadaan fadhigan biri ay yeelan doonaan labada aqal ee baarlamaanka musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha tobanaad ee Soomaaliya ayaa qudhooda la kulmay xildhibaanada senatarada iyo guddoonkooda si ay meel u wada dhigaan doorashada madaxweynaha dalkan hogaamin doono 4 sano ee soo socota dhinaca kale gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa hortaalo shaqo adag waxaana laga sugayaa in uu go'aan adag ka qaato xildhibaanada 32 ah ee lagu soo kala doortay Ceelwaq iyo Garbaharey in go'aan degdeg ah oo aan loo dhameyn laga qaato matalaada gobolka Gado waa mid adag ay leeyihiin dadka siyaasadda la fugura Sheekh Aadan Madoobe ayaa muddooyinkii dambe waday wada tashiyo ku aadan sida laga yeelayo xildhibaanada lagu soo kala doortay Ceelwaq iyo Garbaharey waxa uu kulamo kala duwan oo arintan ku saabsan la qaatay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble madaxweyne Farmaajo xubno mucaaradka ka tirsan guddoonka aqalka sare iyo siyaasiyiin kale xogo kale ayaa sheegaya in gudoomiyaha golaha shacabka uu la kulmay wakiilo ka kala socday xildhibaanada labada deegaan lagu soo kala doortay baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay go'aan adag ka qaataan matalaada gobolka Gado waa hagaag weli baahinta wararkeena ayaan ku guda jirnaa fadlan daawada subscribe saar kanaalkeena kadibna furo gambaleelka si wararka aan halkan soo dhigno aad u hesho magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ka taagan xiisad xoogan oo ka dhalatay qabashada doorashada kursiga Hob 141 ee golaha shacabka kaasi oo uu 12 sano ee la soo dhaafay ku fadhiyay
wasiirkii hore ee amniga gudaha maxamed abuukar islow ducaale. kursigan oo ka mid a 2 kursi oo ku hartay Hirshabeelle ayaa waxaa hareeyay dood xoogan iyo murano sababay dib u dhac doorashada kursigan, waxaana si weyn isugu haya xildhibaankii horey ugu fadhiyay ee Ducaale oo mar kale u sharaxan iyo 5 murashax oo iyaguna ku dhawaaqay inay yihiin isbedel doon, kuwaas oo kala ah Dr. Guuleed Cabdi Sheekh Cali oo ah dhakhtar iyo ganacsade, Dr. Axmed Gacal Cali Carabow oo soo noqday wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, Marwo Madiino Caamir Maxamed oo soo noqotay agaasimihii shirkadda diyaaradaha ee Somali Airline, Maxamed Cali Dhiilow oo ah agaasimaha qorsheynta wasaaradda amniga Soomaaliya, Sheekh Cumar Xuseen Indhoy oo soo noqday kaaliyihii duqa Muqdisho sidoo kalena la soo shaqeeyay World Bank ama bangiga adduunka. murashaxiinta isbedel doonka ayaa diidan liiska guddiga xulista ergada ee kursiga 141 ee uu dhawaan shaaciyay guddiga siid ee Hirshabeelle, waxayna murashaxiintu cabashadooda toos ugu gudbiyeen madaxweyne Cali Guudlaawe kadib kulan ay kula yeesheen madaxtooyada Hirshabeelle, taas oo keentay in la hakiyo doorashada inta xal laga gaarayo. xubnaha la gudbiyay oo ka kooban 5 xubnood ayaa waxaa ka soo muuqday rag aad ugu dhow wasiirkii hore ee amniga gudaha ayna ku jiraan shaqaalihiisa, iyada oo laga tegay odayaashii rasmiga ahaa sida ay ku doodayaan murashaxiinta garabka isbedel doonka. dhankiisa Ducaale oo hadda ah madaxa ololaha Xasan Cali Khayre kuna sugan magaalada Jowhar ayaa bilaabay kulamo siyaasadeed iyo dadaalo uu ku doonayo in lagu qabto doorashada kursigaasi si loogu xiro. magaalada Jowhar ayaa sidoo kale la ciirciiraysa siyaasiyiin, saraakiil ciidan, ergo iyo marti sharaf kale oo doonaysa inay goobjoog ka ahaadaan doorashada, waxaana magaalada laga dareemayaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo mid ciidan. lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana isa soo taraya baaqyada kala duwan ee la dirayo ee ku aadan in la dedejiyo doorashada waxna laga qabto tabashada jirta maadaama ay soo dhawaatay doorashada madaxweynaha. si kastaba arrintan ayaa waxaa looga fadhiyaa inuu dhammaystiro islamarkaana uu go'aan ka soo saaro madaxweyne Cali Guudlaawe oo kaashanaya siid, maadaama kursiga 141 iyo kursiga kale ee 135 ay xujo ku noqotay Hirshabeelle oo noqotay dowlad goboleedka keliya ee ay haatan ku harsan yihiin kuraas ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya. waa hagaag daawadayaal, gabagabada wararkeena ayaan soo gaarnay. faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay weerar culus oo dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada Burundi ee qaybta howlgalka ADMIS ee AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Baraf oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. weerarka ayaa wuxuu ku bilowday qaraxyo, waxaana kadib xigay dagaal foolka fool ah oo u dhaxeeyay ciidamada Burundi ee ku sugnaa saldhigga la weeraray iyo xoogaga Al-Shabaab. sidoo kale waxaa dagaalka mar dambe ku biiray ciidamo ka tirsan ku militariga Soomaaliya, kuwaas oo gurmad ahaan ugu tagay ciidamada ADMIS ee lagu weeraray halkaasi. wararka ayaa sheegaya in weerarkan lagu dilay ugu yaraan ilaa 4 askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka, halka ay ku dhaawacmeen 5 kale. Al-Shabaab oo dhankeeda ka hadashay weerarka ayaa waxay shaacisay inay dagaalyahanadeeda gudaha u galeen saldhigga ayna la wareegeen sida ay hadalka u dhigeen. xaaladda ayaa haatan degan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo culus laga dareemayaa duleedka degmada Mahadaay. inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ah ku qaada saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa howlgalka ADMIS ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. ugu dambeyn haddaan eego, xeerlaaliyaha guud ee qaranka Sulaymaan Maxamed Maxamuud ayaa 22 Abriil u yeeray wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Axmed oo xiisad siyaasadeed dalka ka abuurtay kadib heshiis shidaal oo uu la saxiixday shirkad Mareykan ah. heshiiska shidaalka ee wasiirku la galay shirkadda Coastline Exploration ayaa waxaa diiday madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo ku tilmaamay mid sharci darro ah. si kastaba kadib u yeeristaasi weli wax war ah lagama hayo haddii ay kulmeen xeerlaaliyaha iyo wasiirka oo kulankooda la filayay inuu dhaco 25 Abriil ee sanadkan. waxaa shakiga sii badiyey in xeerlaalintu aanay soo saarin war-saxaafadeed ku saabsan haddii kulanka uu dhacay iyo haddii kale, balse waxaa jira warar sheegaya in wasiirka batroolku uu dhegaha ka furaystay u yeerista kaga timid xafiiska xeerlaaliyaha qaranka. wasiir Cabdirashiid ayaa markii uu heshiiska soo baxay sheegay
inuu ogaa madaxweyne farmaajo laguna qaatay $7 milyan islamarkaana uusan garanaynin sababta uu hadda uga hor yimid isagoo ku macneeyey in culayska dhanka baraha bulshada ka soo wajahay uu isaga difaacayo. waxaa kale oo jirta tuhun ah in ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble codsaday in waraysiga wasiirka dib loo dhigo si dowladda cusub oo imaanaysa ay ula wareegto galka baarista heshiiska sharci darrada ah oo ra'iisul wasaaruhu ku gacan seeray laakiin uu ogolaaday wasiirka inuu shaqadiisa sii wato. sharciga maamulka dowladda ayaa dhigaya in shaqada laga joojiyo mas'uulka xilkasnimo daro lagu helo ka hor inta aan baaritaan rasmi ah lagu samaynin qofka xilka haya. halkaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen National TV. waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna ee nabadgeliyo.